Ndiba tayugo fila faraga anko aista. Wili fal ka shago may guso fadu yaye. War sida maha kudelin bahasha. Aye. Ndiba tanugo fila ne qaraha anka hayna. War bahasha naga dam. Ndiba ayugo fila ne daga hanka haysta aye. Askartana ka fiicnaaye. War gudoomiye amniga gobolka Baraandar maanta wuxuu yiri. Qarixi ka dhacay Muqdisho. Asagoo ciidamada ka dhumanaya. Ayuu luqluq yar gala. Kadin waa buu oo dhaa. War gudoomiye runtoosa sheegi karine. Gaari waa jablaamay dhaxdiisa oo shidaal ka qaadanay. War hore waxa loo yiri. Rumaan la sheegin maahine. Ratti dameerka raad qurxoon. War bugta magaalada Muqdisho caadada u noqotay. Tii maanta u dambeysay meeqa ku baxday. War Muqdisho waxa la isweydiyaa. Bugtii yeertay ma ka badbaada. Ee meeqa ku baxday isma weydiyo. War afayeenka gobolka Banaadir. Ahna gudoomiye ku xigeenka amniga. Labo kaliya ku dhimato yiri. Talo inta kala xaguugay. War gudoomiye intu yaqaanu sheegay. Adinku hadda dad kala taqaanaan sheega. War meesha maanta bugtu ka dhacday. Meel aan ka fogeyno la yiraahdo xerada gaadiidka booliska. Xaflad weyn ayaa ka dhacaysa. War xaflada weyn ayaa sheegaysa maxay tahay 7 February. Wari lama gaarine war 12 October mar hore la soo dhaaf war 12 October sheegaysid 14 October baa lagu hilmaamaniyo war sheekadu salaamanta ku ilowmiya maya waa xamar garow ku ilow war dhameyn warka naga dhageysta waxa sheegaysan 30 January ka dambeysay xaflada waxa la yiri lacag badan ku baxday waxaana lagu xusay halkii sano oo gudoomiye yiriiso gobolka Banaadir maamulay waxaan sagarowahay wax qabadka yiriiso ugu faani doono wariya gudoomiyahan wax qaban miyay dayni la farxay kabeero ku heestilay indibaata ugu filan ee faraqo ku heesta dhan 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 wariya Muqdisho balaay kama jirtee bal xisyaala noo joogay qaraxyadii waxa sheegaysan ama qashinina xafladda caawana way ka qayb galayaan warnimaya waxa la yiri garow markii la isaf garan waayay bisha saddexaad ayaa markala loo ballamay in dani madaxda gogol u dhigo sababta keentay in garow markala gogosha la dhigana waxay tahay la yiri axmed madobe oo yiri waa tii awowgay lagu wax kasta oo la sheegay Muqdisho aanan tagayn war axmed madobe aqli buu leeyahay haddii kale mukhtar roobow ayay mushaarada wada cabi lahaayeen wariye axmed madobe eed balahan hadda ka hor baxaaf markii lagu casumay calaamasaarka lafta gareen waa kii yidhi sidii roobow baan lay qiyaamaya oo lay xiri rabaa wallaahi baanan yeelay weligay anigu maarag madaxweyne xabsi ka baqay warnimaya waxaa la yidhi gucashiya dhib iyo godo foolataay gurigeed ba'yey guul lagu farxiyo miyaad gacal dhashaa warnimaya waxaa la yidhi cabdiramaan cabdishakuur wuxuu ku ducaystaa ilaahu kursiga haygu adkeyn sida Raila Odinga iyo Faisal Cali Waraabe ee mar uun xilkaystay axmed madobena wuxuu ku ducaystaa ilaahu meesha Sharif Xasan iyo Cabdiweli Gaasmareen hay marsiin oo sida Ordogan afgambigu uga badbaaday nabad iyo nolol iga badbaaday war xafba wuxuu ku ducaystaa ilaahu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha garansiga inay galmudu ka soo jeedaan war muuse bixina wuxuu ku ducaystaa ilaahu ictiraafka Soomaaliland haygu ceebayn oo haygu kashifin madaxweyne lafta garaagna ma ka doonaysay ilaahu wandiyan afartay sin ka dhamaysadaw obooro wa ma surju duubday qaraabadiisi in koogaysidoy hore dhaam madaxweyne Uganda iyo weeri ka guuto mabuuto Museveni ehe webali iyo sebo warsun hal ugu qasayna dhageyso war la yaab laha ka soo baxay oo miiska soo haraaciyey warka iga dhex gelinina wuxuu yiri Soomaaliya dawlad shaqaysaa kama jirto war annaga la qabne hanna ictiraafo marka anu waxaan u malaynayaa kambala akor inuu soo wado taana ma haati allay noqon war kambala akor farmaajo hadda ka ku baxay ma mar kale rabaa inuu ku bixiyo war waa xiriirka in loo jaro ciidankaagana la baxleeyaa of labadoodaba war waxaan maqli jiray ludda jecli lafta jecli kambala akor farmaajo ma jecla Uganda ciidankeeda la baxdana ma jecla hadalka Museveni ma jeclaysan warnimaya waxa la yiri afrikaan gab yaayaan xikmada laga siyaadsayne hayla yaabinina waa murtida gogoldhigeediiye iyagoo dameer iyo fardiyo lo iyo geel haysta aqli badan hadday leeyihiin kama tahriibeene iyagaa isxaasida haye lama gumaysteene soomaaliba Uganda ku tiri dowlad maahidine yuweyrina warkuu ku hadlayaa daacadka ahaaye intaasaan ku soo koobayayaanan sii badine lama harfadan dinaariya yaana sii badinina kii bism illah warnigi toddobaadkii la soo dhaafaya madaxweynaha Soomaaliya ee Puntland Said Cabdullaah Deni maanta ayuu shaqadiisa horeysay qabtay war ma madaxda baa heshiisiyey war wuxuu waraaqi aqoonsi ka gudoomay qonsulka Itoobiya uu fadhin doona garowe war aanan waxa soo wuxuu Cabdiweli ku baxay weeyaan war waxa sabay Axmed Iskumaanaan ogay war Deni haa taas ka weyn baa u taala waxaan maqla gobolka bari Daesh iyo Shabeen ku dagaalamayaan waxaan u dagaalamayaan anaa cunaya dalka iyo anaa cunaya marka kuwaas
inuu ka hortago oo dalka ka qabto ayaa laga sugayaa boowe Puntland xamar ma aha war kullu iyo dhiiggiinu muxuu macaanaaday war Soomaaliyan iyo Al-Shabaab waa isla jooga ismana arkaan marka waxaan maqli jiray ayaydaa ku ducaysata Allah uu iliga dhag naga dhig warniyo qaraac taradiisa ka dhacay ma Soomaaliya ku dhimatay masaajina ma saciidan war adeer Soomaaliland horumar bay ku talaabsatay hadda imanka waxa ka socdaa tartan orod ah oo wadamada hawl caalam oo dhan isugu yimaadeen war saas ma aheyn waxa isugu yimid meesha orodyahanna ka socda wadamada aan ictiraaf ka haysan war fadhiga hadii lagu aqoonsan waayay inay ordaq way ku qasban yihiin Soomaaliya waxa la yiri weli kaalinta koowaad ay uga jirtaa musuqmaasuqa iyo wax isdoomarinta maalin dhow ay diman lahayna musuq iyo maasuq waanu dhalanay ingiriiska aan taa ka yimid man lahayna war warkiina iyo warkii qayra waa isburinayaan haye maxaad madaxda uga daba hadashaan war musuq iyo maasuq dhalashay dhig baan wadaagnaa war hore loo yiri musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii waxa koonka ku nool qofba meel ka kurbaysane idinkuna ka maanay waxba soo kordhiseen war anagu musuqa Soomaalina aan korinayna nabi wariyaha wax wanaagsan sheega ama aha musuq ahadin xoolaha dadka adee kale sharciga musuqmaasuqa ayaa ku qabanaya war sharciga musuqmaasuqa nabad iyo nolol waa ka horreeyay lixdankii waa la yiri mar hore lu duugay nolaytan wariya wariya cid kasta musuqmaasuqa shamada xadulka loo gelinaya anaga taga qaylada ay shahaado sirad ay shahaado wariya ma la gelin karo baa qowsar kay qalanka kala bar war shibnaar sharti ilaahay noo hijaaba kaftan aan xajiniyo weer ku xagan lahayno wariya soo xulayne xogta shacabka siinayo ya siyaasad ku xeelde siyaasad ku xeelde